هاس كان عاو ugu talagalay barnaamijkan aan kaga qayb qaato waa hees aad u qiimo badan wuxuu ka hadlayaa laba qof oo kala fog oo meel fog kala jira isu soo dhawaanshahooda waxa qoray erayada sameeyay laxankana ku laday abwaan fanaan Sakariya Kobciye oo niyadiisa ka qoray heeskana waa hees isaga qusaysa intaan ma weelin karo naftawan madadaaliye markan diiday warodhan naftawan madadaaliye intaan ma weelin karo naftawan madadaaliye markan diiday warodhan naftawan madadaaliye mar haddaadan ila joogin noloshuba macaan male oo haddaadan ila joogin noloshuba macaan male ila waad ka maqantay magaaladu iftiin male mabale mar haddaadan ila joogin noloshuba macaan male oo haddaadan ila joogin noloshuba macaan male ila waad ka maqantay magaaladu iftiin male meel kastoo xubnahayga ka mida ku tabaya maqnantaadan dhibaysa meel kastoo xubnahayga ka mida ku tabaya maqnantaadan dhibaysa igadaa muddo dheer maalmahan socda kaalay macaan kaalay kasamuu qaabtayda intaan samir muujin karo naftawan ku muqooniye ma yaraysan dulqaadna naftawan ku muqooniye ma yaraysan dulqaadna intaan samir muujin karo naftawan ku muqooniye ma yaraysan dulqaadna naftawan ku muqooniye ma yaraysan dulqaadna intaad maqantad dheer tahay hurda kuma ladaaye intaad maqantad dheer tahay hurda kuma ladaaye ma huraankii noloshaas ma ogidina tahay intaad maqantad dheer tahay hurda kuma ladaaye intaad maqantad dheer tahay hurda kuma ladaaye ma huraan
nolosha somo ogidina tahay somo ogidina tahay meel kasto xubnahayga kamida ku tabaya maqnantaadan dhibaysa meel kasto xubnahayga kamida ku tabaya maqnantaadan dhibaysa igada muddo dheer maalmahan socda ka